xogayaha xisbiga mucaaradka ee u dhexeeya xidhiidhka gobolada Soomaaliland Cabdi Qani Salaf oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay. Xafiiska guud ee xisbiga mucaaradka ee uu ku leeyahay magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay halka uu marayo qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee uu doonayo inuu ku qabto dabayaaqada bishani magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu xogay uu ka warbixiyay qabanqaabada shirkani la doonayo xisbiga mucaaradka ee uu inuu ku qabto magaalada Burco. Waxaanu ka jawaabnaa su'aasha warbaahinta weydiisay ee ah shirki golaha dhexe lagu qabanayay gobolka Togdheer ee still aan ka qabanno salaam ku marayo. Marka hadaanu update ka siino shirkeegii aan halka ku qabsanayna gobolka Togdheer, hadaanu nahay xisbiga cadaalada iyo daryeelka wicid, meel fiican buu noo marayaa, qabanqaabadiisiina way noo socotaa. Haddii lahayd ma waqtigii aanu ballannay ee aanu horumiya uga sheegnay ayaanu ku qaban doonaa. Anagoo ku hadlaya afka gudida qabanqaabada heer qaran, halkana la joogay ilaa shalay aanu ka wada shaqaynaynay guddida qabanqaabada ee gobolka Togdheer ee shirka qabanaysa. Hawlihii meel fiican bay noo marayaan, si fiican hawshu way noogu socotaa. Haddii badankii leeyahay gobolka Togdheerna waan ugama hadlaqaynaa soo dhoweynta iyo dadaalka xubnaha gobolka ka shaqaynaya iyo sida fiican ee ay xisbiga ugu soo dhoweeyeen gobolka. Aad baan ugama hadlaqaynaa soo dhoweyntiina. Waxaan leenahay Allah idka jisaa siiyo hawsha wadaana. Waxaan leenahay waan ku faraxsanahay ee halkaa kaga sii haya. Marka waxaan u sheegaynaa taageerayaasha xisbiga ee heer qaran iyo heer gobolba, dhammaan gobolada ergooyinka ka iman doona ee golaha dhexe iyo kuwa dibadda ka iman doona iyo taageerayaasha guud ee xisbiga cadaalada iyo daryeel, fariinteedu waxa weeye in maanta shirkii waqtigiisii la qabanayo uu dhici doono, laguna qaban doono caasimadii labaad ee Soomaaliland, halkii Soomaaliland laga bilaabay magaalada Burco. Oo runtii ku habboon, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa reer Burco soo dhoweynta. Hawluhu meel fiican bay noo marayaan. Waxaan leenahay sidaa loo ogaado dee ergooyinkii iyo haddii badankii golihii dhaxana meel kasta ay joogaan, haddii hargaroobaan inay maalinta haddii la doonayo ay yimaadaan gobolka oo shirka kasoo qayb galaan, oo markaa hawshu sidaa u socon doonto. Aad iyo aadna waan faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamin. Ilaahay baa mahadsan kale, ilaahayna waxaan ka baryayaa in ilaahay colaadaha cerf weyn iyo meelaha kasoo in ka socda ilaahay naga qaboojo. Bilihii khayrka badnaa baynu ku jiraa. Dadka reer Soomaaliland waxaan ka codsanayaa hadalka wanaagsan, ilaahay u aqbalaa inaynu ducada iyo xagga wanaagsan u badinno. Dadka walaalaha ana ilaahay kala qaboojiyo, ilaahayna wax nooga mahadnaqayna raxmaadkiisa gobolada u shubay. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Real, gudaha magaalada Burco.